السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوودي الكسد وهذا برامج كلام هذا القيبتن مركلة وحين كوئجنا عشرة دي يولي بدعدوين كي كدعي doorashadii 15kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gar ahaan xarunta afisyoni ee madaxtinimada Soomaaliya waxaynu eegaynaa warar iyo xog aan helayno oo ku aadan sidii la yaab kalahayd ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u gaaray wareegii ugu dambeeyay ee doorashada iyo sida wararka soo gaaraya ay sheegayaan uu Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa ay u dhabar jabiyeen ama ay u khiyaameen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xogtaas ayaan idinla wadaagaynaa oo faahfaahsan sida ay waxu dhaceen dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee dhacay intii ay doorashadu socotay dagaalkii dhaxmaray madaxweynihii hore Farmaajo iyo waliba Fahad Yaasiin kooxdii uu hoggaaminayay oo iyaguna gudaha xarunta ku sugnaa waxa dhinaca iga fadhiya gurado isaguna aanbal mar kale weydiin doono xogta iyo dhacdooyinka ka dhacay ama laga baran karo doorashadii ka dhacday xarunta afisyoni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gulesadu aad baan maasanta waxa doorashada qodobaan sidoo kale waxa hadlay qodobkan waa qodob isaguna arrimihii doorashadii dhacday aan wax hadlayno dhacdooyin dhacay oo dadku ay hadalhayaan oo soo baxay intii ay doorasho dhacday kadib oo xoga gudaha meesha ka dhacay bal Fahad iyo kooxdiisii iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo musharax ahaa waxa dhacmay ma maqashay nin xiliyaha looma dhiibto aad iyo aad Farmaajo sida xogaha hadda soo baxay ay sheegayaan ragu isku haleeyay oo u dhiibtay xiniyihiisi yaa kala tagay xogaha hadda soo baxaya ee la soo bandhigayo sharaxaada ka bixinaya qaabka u dhacday guuldaradii habeen hore kasoo wajahday kooxdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nabadii nolol waxay muujinaysaa horta markii guuldarra dhacdo baasha waa la isku eedeeyaa oo markii ay guushu joogto waa la wada dabaaldegayaa laakiin markii guushu guldarradu timaado meel unbay guldarradu ka timiday meeshii baa kolba qolo qolada kale ku eedeysaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxaad ku ogey dad la isku xanto saaxiibo isku dhubayaan mulkiilihii dawladdi Farmaajo iyo saaxiibkii ugu dhowaa waxaa la leeyahay ninka dhabarka ka jabiyay Farmaajo waa isaga sidee ku dhacay markii horta waxaad si u dhigto oo isku kaaroga yaa jira Fahad Yaasiin in laga yaabo inuusan rabin inuu wax xumeeyo laakiin khidadihiisii faraha badnaa ee waalida ahaa yaa qaabkii uu u dhigay ku rogmaday baa la leeyahay siday wax u dhaceen xogta hadda soo baxaysa ilaa iyo shan qodob yaa la leeyahay way ka dambeysay guuldarrada ku timid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shantaasi qodob waa shan qorshe oo midba midka kale uu ka khatarsanaa haddii ay hirgeli lahaayeen kuna soo laaban lahaa Farmaajo laakiin tii bedelkeedii way la rogmatay waxa ugu horeeya nabadii nolol waxaa la yiri xildhibaan kasta boqol iyo konton kun oo dollar iyo madaxiisa saartay waa kii aynu tabinayn fikraddan ah in aan cash lagu bixinin ee lacagta akoon lagu shubo waxay ka timid Fahad Yaasiin ujeedka uu ka lahaana dabcan waa la wada fahmi karaa waxay ahayd ituso itaabsi wixii qofkii inuu akoonkiisa ku hayo loo sii daayo oo intaa ka horeysa doorashada socotana intii in yar la sii daayo inta kale ay bandhin ku jirto sidaasay ahayd waxay wax ka fashilmeen marka bangiyadiiba amar lagu siiyey inaysan wax lacaga aysan transfer garayn karin xilligii ay qorsheysteen arrintaas markii ay taa dhacday lacagihiina aysan xildhibaanadii u gelin wixii ugu horeeyay ee ay qorsheeyeen ay ku fashilmeen taasi ahayd tan labaad Fahad Yaasiin qorshe kale soo diyaariyey ninku waxaad moodi inuu dadka leeyahay afartan xildhibaan ka badan iyo filla Soomaaliya furaashay u dhexdhigo oo yiri idinku halkan seex meel aad u socotaan oo ilaahay abuurtay mala habeenkii habeenkii qaraabashada marka ee lacaga badan ay soo xareysan lahaayeen iyagoo iyaga taageersan ba hadday rabaan lacaga badan ay nimanka kale ka soo qaadan lahaayeen meel buu ku soo qufishay dadku waa dad damiir laho noole way xanaaqeen oo arrintaasi uma ayna cuntomin waana sababta keenta in labaatan xildhibaan ka badan codadkooda ay haleeyaan waa loo sheegaya waxaa la leeyahay tig saara saari maayaana x weyn bay saari ujeedku waxa weeye waa niman xanaaqsan oo la bahdilay xalay waxaan arkayay mid intii wareega la soo maray kii ugu dambeeyey mooyaane intii kalaba laba qof codka siiyey
كتاب مرة أنا ما نقاسه لا ما رد بكتاب كسر مرة زيف يعني يا الكذا ذي حل ما نضع لبحد ليه ماشى لجليه وقرشها فهد كيمد أهنا أيضا وفشل الكلبات كيمد يا حناق أي سمايين إن نمكاسي محابيست حل ما نضعها قرشها صدحات كفش المفاد ياسين لأننا اللي هي قول دردو كاني وحاوي بلانبيغ اي ديار صدين وفهد ياسين يساق زو دياري وحوها إن عددك اوغو بضان عدد بضان لاسيو نينك اللي يعني هذا حسن على خير لو أريمان لبضا ولا قلحا إن هو ريك اللي بعدو سو قدبو إيوه إن ninkii sharif sheekh ahmed haa saameynta laha isaguna meesha oo ku xaro labada sabab dartood codadkii badnaa ee la siiyay xasan cali khayr si uu wareega labaad ugu soo gudbo sababteen inuu konton iyo sagaal xilibanbisa uu helo farmaajo iyaduna waxay ahayd balaleeyahay caqabadihii iyo tala xumadii ku dhacday nimanka nabad iyo nolol ee dhanka fahad yasiin ka timaada guldarada sababta lagu eedeynay caqabada afarad waxay ahayd markii la arkay meesha ay wax marayaan iyo jawigu siduu yahay Fahad Yaasiin wuxuu soo diyaariyay in hadii Xasan Cali Khayr soo bax oo wareegi la soo gudbo oo yimid in uu farmaajo u tanaasulo Xasan ha codadkiina ugu shubo sidaana lagu hawlgal tartankan uu ka hado ha khilaafkooda bartaas ka bilowday farmaajo wuxuu yiri waa uga hay madaxweynaha tobnaad ee la dooranayo waa aniga ha sanfara marka kalsoonina waa isku qaba mana harayo cidna raacood uma shubay baasha iga leexniyo qorqor iyo lafta gareen iyo nabad iyo xildhibaanadoodii inta ugu badnayna qorshaha way raacsanaayeen in Xasan Cali Khayr la soo dhiso oo meeshaas yimaado oo maxaan ku raahday sidaas lagu hawlgalo ugu dambeyntii Fahad Yaasiin oo intaas oo qorsho ah ay ka fashilmeen waxa la leeyahay farmaajo wuxuu guldaradaas ugu eedeynaya kuma soo waafaqsanayn in xilibanada 150ka $100 ee loo balan qaaday ama la siinay in akoonada loo furo kuma soo raacin oo way isku khilaafeen in khayr la dhiso maxaa ku jiraa markii la iskhilaafayna de guldaradu way imanaysa qorshayaasha oo fashilmeena way ku timid markii taageerayaashii nabad iyo nolol waxaa la informaacho nimba xiniyaha uu dhiibtay ninkii baana ku fashiliyay Fahad Yaasiin baana dhakada laga saaray wax kasta oo guldara aha oo meesha ka dhac way gaadan wasan tahay iyadoo marka dhacdooyinkaas la yaab kale ay dhaceen haddana dadba waxay isweydiinayaan farmaajo sidee boo ilaa wareegii saddexaad ee tartanka uu ku gaaro waliba codad 100 iyo waxa uu ku helay arintan markay ka timid dib waxay ku tilmaamayaan dadka falanqeynaya arintan arin mucjisa in farmaajo oo wareegii labaad 83 cod helay wareegii ugu dambeeyayna 15 cod uu helo isagoo aan shin lacag bixinin mucjisay ku tilmaamayaan hadiin lacag uu bixin lahaana waxay leeyihiin oo lacagtan ay hirgeli lahayd iyo qorshayaashan ay hirgeli lahayeen ninkani banaanka ku joogi lahaa uu iman lahaa marka isaguna wuxuu yaqiinsanaa kulliiba inuu soo baxayo madaxweynaha tobnaad uu yahay waa kan diiday bad qorshihii khayr uu ku dhisi lahaa ee uu kaga badbaadi lahaa guldaradan weyn nimankii damjadiid ahaa ay ka qaateen meesha uu kaga badbaadi lahaa waa kan diiday marka codadkaas isagoo aan lacag bixinin uu helay waxay mucjisay ku tilmaamayaan dadka qaar qorshayaasha ka fashilmay hadii ay hirgelin lahaayeen wax kala dhici lahaa bay leeyihiin cumuuman isku soo duuduuba hadda waxa rasmiga ah lahayd waxa weeye nimanka in laga adkaaday 200 eber la diray 200 iyo hodhodhona lagaga adkaaday meeshii filadiina uu Xasan Sheekh dhex fadhiyo uu tagi doono weli ma dhex fadhiisanin maxaan ku jiraaday hawshuna hadda min bilow ay ka bilaabanayso mucaaradkii oo dawladda isu bedelay iyo dawladda mucaaradda bedeshay iyo dawladdii qabka badnayd oo isbaranaysa sida wax loo mucaarado laakiin aflagaadayni oo dadkii dheeri nimankii nabad ee nolol lahaa bahal aflagaada yaa ka soo hadhay waxa kale oo aan rabaa inaan ku daro wasaaradda caafimaadka Soomaaliya markii ugu horeysay in muddo maanta magaalada Nairobi waxay ku qabsadeen shir arrimaha Soomaaliya looga hadlayo waana markii ugu horeysay muddooyinkan
ay taasi dhacdo taageerayaasha nabadda nolol way ku eedeynayaan waxay leeyihiin durbo ka dalalka shisheeyuhu la eeday baashi xasan cali xasan sheekh maxamuud iyaguna waxay isku difaacayaan war soomaaliya go'doon bay ku jirtay oo niman wareersan oo qadar kaliya u xilxiray bay ku jiray hadda waxay noo furfurmeen kenyana waa dal aan aakhara ku oolina adduunka ku yaallo oo darisnala ah oo aynaan ka gu'i karin marka inaynu wadamada dariska iyo wadamada caalamka aynu u furfurano oo diblomaasiyadda ay soo laabato waa guul bay leeyihiin qoladi karaan waa taageerayaasha nabadii nool waxay bilaabeen inay waqtiga u tiriyaan xasan sheekh maxamuud dib waxay bilaabeen inay dhahaan oo ay soo qoraan 3 sano iyo 11 bilood iyo 12 bil yaa u hadhay ma rajay ka qabaan inay soo laabtaan iyo taas waxaa ka sii daran horta way wada hanjabeen waxay lahaayeen mid waliba meel baan is tarayaa buu lahaa nadiyad wax hadda meel is tarayna mayna arag inay hadda maalmo tiriyaan oo kow hadda maalmo bilaabaan waxaan u arkaa degdeg hor dhaca sababtoo ah waxa ay sameeyeen iyagoo garanaya xasan sheekh maxamuudna uu cashar badan ka bartay shalay baan lahaa ee 5 sano la soo dhaafay inay durbo ku riyoodaan in 4 sano uu ku idlaanayo hawshani waxa weeye waa degdeg qaar badan oo xaasaskoodii furayna waa arkay qaar barooranaya waa arkay qaar meelahan is jarayna lahaa waa arkay wixii oo dhan waa uun isdhex socdaan marka waxay baranayaan mucaaradnimadii sifiyan dowladnimadii way ka soo guurayaan oo qab baas ba ku jirayo hadda mucaaradnimadii way ku bilaabayaan marka waa soo dhaweynayna dalan mucaarad lahayn waa dal baafay waxaanu ku toosinaynaa dowladda iyo ku toosinaynaa dhalinyaha iyagu inoo sheegan inuu ka wariyay ahaan ugu gudbinayna sida ay u soo bandhigan waxa ka dhacay maasiin haa gudaha qodobkan intaas ay ku soo gabagabeynayna tan iyo kulan dambe waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo